أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا شهر القرآن. أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا شهر القرآن. أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. وعين كل أحسن الدروس الرمضانية عشر هذه بشهر رمضان قصاب سنة أو إنت مركا أينو أو أركاين أين إسعاد السيخ سين إسعاد بشهر قيب تنهر أينو كقاضن أين وحا أينو براروتين لهين أحكام تلاحي لدى الصوم سيدتك وقتي هراي وحقوق هذا وحيابها مفترات كسوم كتشبية صيام رمضان وحيابها قفك كتشبينية قفك صوماني وحي عناء عبيدة وغانه استعماله وكتشبينية صوم تاسوا معروف sida inta badan dadka muslimiinta ay wada ogsoon yihiin. Haddii qofku ilaa way uga dhacdo ama nisyaan, waxa uu soo hoos galayaa taxta qawlihi tacaala rabbana laa tu'aakidna in nasiina aw akhtana, ilaahay ha noo qaban wixii aanu ilowno ama aanaan u kasinayn ku gefno. Haddii qofka lagu dirqiyana way dhici kartaabe iyadana soomkii kama jabin ee cunnadii iyo cabiddii fursad unbuu helay ilaa man ukriha waqalbuhu mutmainnu biliimaan, ilaahay baa xataa u cudurdaaray qofkii gaalnimada lagu qasbayo. Waxa uu yidhi qofkii lagu dirqiyay qalbigiisu iimaanka ku degan yahay looma qabanin gaalnimada. Ikraaha waxa la yidhaahdo ilowga iyo gefka saddexdaa midna camalku waxba kuma noqdo haddaanay qofka ka muuqanin in lam tadhar minhu qariinatu ikhtiyaar, haddaan doorasho ka muuqanin doorasho. Ikraah lama yidhaahda markaa. Walaysa calaykum junaaxun fiimaa akhtatum bihi walaakin maa tacamadat quluubukum. Aayadahaas waxay isugu markhaati kacayaan insaanku wixii uu u kasawun in loo qabanayo. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, midkiin hadduu cuno oo cabo isagoon u kasaynin فليتم صومه فإنما أطعمه الله وسقاه. صوم كيسا هسكا ما يسترى إلهي ما شراب يعن نسيه فرصد بها لا يكفى إليستي وحبي مركا داسير لغلق وحي أفكا وكوها إيها هسكا طفيت وأفكا كوها إيها وحي أما مفترات كسوم كي تبين يا وحا كمدا بشتر رمضان هتو حاس كيسي وكالبا وحكوها تبا يدور أرهما صوم كيبو تبا هرتك macsiya iyo kabiiro gef weyna uu ku dhacay qalihiina waa ku waajibay, kafaaragudna waa lagu leeyahay. Kafaaragudkaasina waa inuu laba bilood soo soomo oo isku xidhiirsan. Haddii markaa aanu kari karaynina lixdan miskiin buu wax siinayaa qofkaasi in kafaaragudka uu bixiyo iyo qallaha labadaasaa lagu yeelanaya. Axaadiis marar badan aynu xusnay oo nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam oo markaa uu fatwado u sheegay ninkii arrintan ku dhacay ayaa iyaduna jirtay galmada. Laakiin shuruudaha loo xidhaya waxa weeye in uu qofkani u kaso oo aanay ilowga dhicin. Hadduu islowsan yahay marna wax loo qaban maayo soomkiisii ma jabayo. Galmada waxa shardiyaho kale wax galmo lagu sheegi kara inay tahay, laakiin waxyaabihii muqadamaadka la odhan jiray ama hordhaca kuwaasi iyaga soomkii kagama jabayo. Haddii biyo ka yimaadaana qallo keliya ayaa uun baa lagu leeyahay. Kalmada iyada labadoodaba waa lagu leeyahay kafaaragudkii iyo qallihii, ninkii iyo xaaskii labadaba. Culimada qaarkood waxay yidhaahdaan waxa uu nebigu ku jawaabay inuu ninkii un wax bixiyo, laakiin gabadhii mabuu soo qaadinoo muu odhanin aad islaantiina miyay soomanay. Haddii adiga waxaan kaa dhaceen tii aad ku samaysay miyay soomanay, kafaaragud ha bixiso. Iyadii arrimeedii mabuu faragelinay nebi ka aamusidaasi waxay sheegaysaa inaan waxba lagu lahayn.
imaamu shaafici iyo kala rag arintaa qabo inta badanna arrimaha dee rag unbaaba tubku joog ku ahoo soo buskiciya sidaa daraaddeed islaantii arrinkaa iyadoo mas-uuliyadi kama saarno halkaasay qola mariyeeno waa qowl jira culimada xadiidkan unbay dariishanayaan laakiin jumhuurtu waxay u badan yihiin isagu wuxuu doonaya iyana doonaysay wixii lagu lahaaba iyana lagu leeyahay nataa'ijkana waa iskaga mid waxaa markaa muuqanaya waqtigan inuu yahay waqti ilaahay u xidhan subxaana wa tacaala waqti aan aqbali karaynin in ehelka lala dhaqmo maalinka rabadaan arrintu markay caynkaa tahay soona xidhan lama galo ina lilaahi ximaa ilaahay seeruu leeyahay waxima allaahi maxaarim seeraha ilaahayan loo dhowaanaynna waa waxyaabaha uu xaaraan ka dhigay haddii layidhi shaygaas waa xaraam galmadii waa xaraam bisha ramadaan inuu xaaskiisa qofkii u galmoodo maalinkii haddii taa la yidhi dee inuu qofkii ka ag dhowaado seeraha xaaraanta maya waynu iska ilaaliyaa oo mucaamalo iyo wax ku kicin kara iyo qoyskii uu ka ag dhowaado iyo wada seexad iyo arrimahaasi maya arrimahaasi maya caaisha haddii wax laga weydiiya waxay tidhi nebigu way dhici jirtay inuu xaaskiisa dhunkado wahuwa saa'im wa kaana amlakakum liirbi dee way dhacaysa inuu dhunkashadaa sameeyeen laakiin dee me lamid baa ti nebiga calayhi salaatu wasalaam ay isku iimaan baa ti idinka imaayuu imaankiina yar daciifa wey dee way idin jiidan kartaa nafta way idin qaadan kartaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam naftiisu dee uu ka adkaado arrinkaasoo kale kuma dhacaynin culimada qaarkood waa kuwa kala qaada qofka dhallinyarada ah iyo odayga ayay kala qaadaan iyagoo u eegayaa qofka dee dareenkiisu badan iyo ka kale laakiin midhka muhiimka ah waxa weeyaan inaan loo eegin qof yar iyo qof weyna la yidhaahdo qofka naftiisa ka adkaan kara mubaax bay u noqon kartaa laakiin kii kale waa inuu iska joojiyo sideedabana waxaa fiican arrimaha inaanu qofku ka ag dhawaadin waxyaabaha soonkii ka burinaya waxaa ka mid a inuu dee biyi taranka qofkii iska keeno isagoo u kasaya wey oo waxaa isku mid a hunqaacadii sare iyo hunqaacadii hoose hunqaacada sarena waa tan afka hunqaacada hoosena waa taa kalaynu sheegayno labadaba iska keeniduna way jebisaa iska imaanshuhuna ma jebiyo hadday hunqaaca kaa timaado afka oo iska hunqaacda adigoo aan sabab ku lahayn dee ma jabaya soomka xagga hoose haddii wax kaa yimaadaan adigoo hurda bishii ramadaan oo biyi taranka qofkii ka yimaadaan rag iyo dumar midka saada labada way leeyihiine waxba kama jabaya laakiin hadduu qofkii sabab noqdo iska hunqaaciyo labada dhanba waa ka jabaya soomka ilaa tacaddi buu sameeyey xurmadii bishu meel kaga dhaca waxayse kaga duwan tahay jimaacii iyada waxaan lagu yeelanaynin kafaara gudki ee waa qalle waxyaabaha soomka burinaya waxaa ka mid a cunnadii iyo cabiddii horeynu usoo sheegnay ama ha ahaado wax dheefle ama wax dhib laha ahaado waxaanuu qofku cunayuu cabayo wax dhiblana wuu noqon karaa wax dheeflana wuu noqon karaa waxa dhib kale dee waa wixii balwadii oo kale matala sigaar buu dhuuqi wuu dhuuqi bay dhahaa dadka qaarkood wuu qiijinaya ama wuu cabaya sigaar buu cabaya ama balwadii noocyada kale ahaa ee qofka nafta dhibta ku lahaaba ayuu isticmaalaya markaa waa jabinaya soomka jabinaya waxyaabaha soomkii jabinaya waxaa ka mid a xaqnul ibra litaqfiya ibraddan had iyo jeer ama irbada dacaamka wakiil ka noqon kara cunnada iyo cabidda tamartoodii laga heli karo gluukost oo kale ee qofka dee kor usoo qaadaysa tamartiisa taasoo kale faytamiinkii iyo kuwa qofka nashaatada gelinaya kuwaas way jabinayaan ama haddii ay tahay isdaaweyntii waxba dhib male iyado oo qofkii wax tabaray u kordhinaysaa ma jiro labadaasay u kala qaadeen culimadu waxyaabaha soonkii jabinaya waxaa ka mid a xaqnu dam inuu qofkii dhiig lagu shubo oo wuxuunu geli karaa isaga laftiisu halkan aynu soo sheegnay dee tamarti wixii tamar ku kordhinaya dee dhiiggii lagu shubana waa lamid bay leeyahay markaa qofku marka uu gaadho in heer dhiig lagu shubaba maxaa kalifayaba dee ila ilaahay waxa uhi waman kaana mariidan aw calaa safarin fa ciddatu min ayaamin ukhar qofka ama bukaana ama musaafira ha iska cuno anaa u fasaxay baa ilaahay wey maalmo kale una soo qalleeyo markaa kol hadduu gaadhay tamartiisii intay daciiftay in heer dhiig lagu shubo alla ma kallifine waxba yuu iskadeedine dhiiggiisana ha isku shubo ha iskana afuro
laakiin yuu isku waday soomkii iyo inuu waxyaabaha kale isticmaalo. ilaahay baynu ka magangelaynaaye waxyaabaha soomkii jabinaya waxaa ka mid a ridadii, inuu qofku ridoobu islaamka ka baxo. dadka qaarkood baa laga yaabaa sawir weyn inay ka haystaan ridada, oo qof halkan isa soo taago, anigu kristan baan ahay, diinta gaaladan ku biiriya, waxaa ogeysa isku bixiya oo qura inuu yahay, kaasi wuu yahay, sidaa waa lagu gaaloobaa. laakiin waxaa lagu gaaloobi karaa dee qowlalka ama hadallada foosha xune dadkeenna ka soo yeedha. ilaahay buu caayayaa, rasuulka, malaa'igta, diinta ayuu caayayaa. marka arrimahaasoo kale ka dhacaan, qofkii maalintaas soomkiisii wuu jabay, waxaa ku waajiba an yumsika baqiyata sawmi, baqiyata yowmi, maalinta inta hadhay oo dhanna waa inaan waxba cunin ee uu afaystaa, ila looma ogola xurmadii bishan inuu jabiyo wax cune. sidoo kale waa inuu soona qalleeyaa, dibna uu islaamaa, dib buu islaamayaa, waa shahaadanayaa, maalinkiina uu soo qallaynayaa, inta hadhayna wuu afhaysanayaa, xalkiisuna waa caynka. marka arrimahaasi way ka dhacaan dadkeena qaarkoodoo iska cadhaysiiya oo dabeetana iskaga dhawaaqaya ereyga gaalnimada ah. marka ridda wax kasta oo camalood ku jirto ereyada noocaasi qabiixa ahi way jabiyaan. laa tactadiruu qad kafartu buu ilaahay, ereyada noocaasi diinta lagu dheerdheelayo waxba ha iga cudurdaaranine buu ilahayna waa gaalowde, qofka ereygaa ku dhawaaqay wuu gaalowde. qula billaahi wa aayaati wa rasuuli kuntum tastahziuun, ilaahay iyo aayadihiisa iyo rusushiisa ku dheeldheelaysaan buu ilaahay, waa gaalowdeena waxba ha cudurdaaranina. marka qof istihzaa ka weynna ma jiro qofku inuu caayo ilaahay rasuulka diinta. waa ibtilada soomaalida meelaha laga raacay, filistiin baa berigii hore arrimahaas iyo yemanta qaarkoodii baa inaga soo gaadheen baa layidho, de waynu arkaynaa innagana waa waxyaabaha cudurada khatarta badan wey. waa talyaanigiiyaba arrimaha noocaasa gaaladana isticmaala, intuu koru candhuufta u tufo ayuu ilaahay caayay. waa ayaan darooyinka aadka u foolxun wey. haddii ay dadka noocaasi arki lahaayeen cid wax ka qabato ciqaabtii caadiga ahaa in la marin lahaana, dee dadku way ka waantoobi lahaa. ilaa dad baan diinta qalbigoodu baqaynin, laakiin cabsi sharci ka baqdaa. marka wax kastoo haddii uu qofku ridoobo, xajkii baa ka buraya, salaadii baa ka buraysa, soomkii baa ka buraya, weysadii baa ka buraysa, xaaska meherkeedii baa ka buraya, wax waliba uu ka buraya. waa inuu dib u soo islaamaayo, xeradii dib u soo galaayo, wax dibu habeyn loo sameeya arrinkiisa, wax waliba kharibmee. lain ashrakta la yaxbatanna camalu, ilaahay baa waxa uu ihi haddaad nebi maxamed oo cid kale daa adigoo rasuulkii ilaahay haddaad gaalnimo ku dhacdo, waxaad camal haysoo dhan wuu buraya, camal kastood waday wuu buraya baa nebiga lagu dhaca calayhi salaatu wasalaam. marka taasina waa in aada loogu baraarugsanaadaayo qofka ereygaasi uu ku dhacana xukunkiisa waa kaa. waxyaabaha soomkii burinaya waxaa ka mid a ibaalu niya, niyadiisi uu gooyo xalayto waxaad soo niyootay berrito inaad soomayso, niyadiiba waa gooyeyba. wuxuu ihi saacaddaa laga bilaabo waan cunay, waan cunayaa, waa iga go-aan. dee go-aan buu ku soomay, go-aan baanu ku jabiyey, soomkii uu ka jabay. marka isaguna waa tacadiyay, kol haddii ay sabab la-aan tahay, sidaa daraaddeed waa inuu af haystaa, soona qalleeya. ila nebigu wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam, inama alacmaalu binniyaat, camalku waa niyada ayaa asaas u ah, kol haddii niyadiiba la waayay dee camal ma jiro wey. waxyaabaha soomkii burinaya waxaa ka mid a gabadhii oo dhiiggii caadada iyo kii dhalmadu ka yimaado, saacadihii ugu dambeeyey adaankaba la sugaya inay qoraxdu dhicin bay xaydkii heshay, waa maalinkaas uma tirsanaa, way soo qallayn. ama ruuxii dumarka ahayd baa iskuba kaliftay soomkii iyadoo sooman, ayaa ay aragtay dhiiggii dhalmada soo bilaabmaya iyo xabkii dhiigga lahaa, wixii aan dhiig ahayn isagu ma jabinayo. kaasina waa jabinayaa soomkii, inay waktigaa soonto xaaladda ay ku sugan tahay gabadhu maa huwa saalix lilcibaada, cibaadaba uma subato, kamaba ansaxayaba xataa hadday tiraa waan isxilqaamayaa tii caadada lahayd, waa wakti aan cibaado aqbali karin ay gabadhu mashquulshan tahay oo sharcigeennu ka fududeeyey, ilaahay baa u fududeeyey subxaana wa tacaala. qul huwa adan factazilu nisaa'a fi lmaxiid, waa dhib baa layidhi, ninkuu dhib ku yahay oo gabadhu dhib ku yahay oo cibaadadu dhib ku yahay xaaladdaa marka ay ku sugan tahay. marka dumarkana waa in runtii aada loogu baraarujiyaa, oo waxay ku kala duwanyihin salaadii iyo soomki, salaadiina way soo qallay, soomkiina way soo qallaynaysa maadaama waktigiisu kooban yihin, salaadiina way fara badan tahayoo sooma qallaynayso. culimada qaarkood waxay ku daraan dhiigga had iyo jeer
uu qofku iska sii daayo ama isku shubo ama toobinka kaasay ku daraan. Laakiin sida raajixa marka xadiidka la eego, toobinku waa inaanu jabinaynin, laakiin hadduu qofkii daciifinayo waa karaahiyad ayuunbuu noqonayaa. Tobanayadaashay waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha soomka qofka muslimka ah ka burin kara ee ka waxyeelayn kara. Marka waa in la xafidaa oo dumarka la xafisiya oo caruurta la xafisiya, waayo su-aali mar walba way soo noqnoqonayaan arrimahan. Marka qofku waa inuu gartaa soomkiisa waxa jabinaya, waayo cibaadu ku jiraayo cibaadadiina waa binaa, wax uu dhisayo qofkii weyn oo uu sunnihii ku qurxinayo. Marka waa in laga ilaaliyaa wixii hadminaya ee duminaya. Camal wal oo lagu jiraba in cilmigeeda la yeeshana waa waajib. Sida soomku u waajib yahay ayaa cilmigiisuna uu waajib u yahay. Marka waa in dadkii la baraa oo adigu intaad ka mas-uultay aad u sheegtaa oo asxaabta aad u sheegi kartaa oo warka maanta magaalada ka jira intaad ku akhriyaysa dadka xafiiska kula jooga, ku akhriya axkaamta siyaamka. Ilaan maanta maxaa la yidhi baynu sola nimaadaa haddaynu meel fadhiisano iyo halkii waxaasi maraya, waan halkee diintii ilaahay maraysaa iyo camalkaasi uu maraya iyo horta cibaadada maxay ku ansaxdaa, maxayse ku burtaa mawjada inaynu ka hadalnaa baa wanaagsan oo tanashuushadana aynu iska naaqusno. Marka tobankaasha ee burinaya ayaynu ku daynaynaa maanta. والله سبحانه وتعالى أعلم. صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.